bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu meel kastoo aad joogtaan saaxiibada nagala socdo bartan youtube iyo imaan jaamac oo maalin walba idin siisa wararkii ugu dambeeya caalamka dhacdooyinku ugu doorka roon falaqayn iyo macluumaadba waa axad 4 bisha May sanadka 2025 maalin gobolka bariga dhexe uu wajahayo xiisad hor leh kadib markii kooxda Xuutiga Yemen ay Israel ku weerareen weerar tayadiisu sareyso oo loo qaadanay mid kamid ah weerarada ugu cuslaa ee Xuutiga ay qaadayaan balse waxyaabo ku wasdugan weerarka oo qasaare dhaliyay ayaa noqonaya wax suurgal ka dhigaya in gobolka bariga dhexe uu wajihi karo isbedelo ama waxa jira cadaadis looga dan lahaa weerarka Xuutiyiinta Yemen waxay qaadeen weerarkooda ugu tayada sareeyay oo ka dhacay Tel Aviv weerarka ma wuxuu albaab u furi karaa dagaal goboleed mise waa fariin ka timid Iran warbixintan ayaa ku siinaysa wax kasta oo ku saabsan weerarka Xuutiga ay maanta ku qaadeen Israel balse inta gudaha galan waxa ka codsanayaan ku soo biirtay kanaalkan YouTube Imaan Jaamac sidoo kalena la wadaagtid asxaabtaada kuna wargelisay halkan ay tahay goob siinaysa warbixinada ugu dambeeya caalamka falaqayn iyo macluumaadba haddii aynu gudaha galan warbixinteenan Israel ma aysan qarin maanta oo axad ah inay la kulantay mid kamid ah weerarada ugu cuslaa oo ka imaanaya dhinaca Xuutiga iyo weerar ay fadaxad badan ka buuxda oo dhaliyay dhaawaca 8 qof oo 5 kamid ah la sheegay inay ku jiraan xaalad dhimasho dhalin karta kadib markii gantaal nooca plastigada ah oo Xuutiga ay ka soo tuureen Yemen oo ku dhacay garoonka diyaaradaha weyn Israel ee Ben Gurion raadiyaha ciidamada Israel oo soo xiganaya ila military ayaa sheegay nidaamka difaaca Mareykanka ee TADku iyo nidaamyada difaaca ee Israel ay isku dayeen inay ka hortagaan gantaalka Xuutiga balse ay ku guuldareysteen iyadoo in ka badan 3 milyan oo Israa'iiliyiin ay ku jiraan saraakiisha sare ee Israel oo Netanyahu qayb ka yahay goobo gabaada ku carareen inta uu socday weerarkan telefishinka Israel ka soo baxay Janaal 12 ayaa sheegay in gantaalka Xuutiyiinta ee Yemen ay ka soo tuureen uu ka gudbay 4 lakab oo ah hababka difaaca hawada wuxuuna ku dhacay wadnaha garoonka diyaaradaha Ben Gurion waxa la arkay waa in goobta uu ku dhacay uu ka sameeyay god 25 mitir warbixinta telefishinka Janaal 12 ayaa shaaca ka qaaday in madaxa gantaalka ay Xuutiyiintu maanta adeegsadeen waa mid aad u weyn oo sababay mawjado qaraxyo waaweyn oo laga maqlay xaafadaha Tel Aviv taasoo ka dhigan in Xuutiga ay wax ka bedel ku sameeyeen madaxyada qarxa ee gantaalada ay ku weeraraan Israel booliska Israel ayaa amray in la mamnuuco in loo safro ama wax dharqaa oo ka dhaxdhaco gudaha garoonka diyaaradaha Ben Gurion halka telefishinka Israel Janaal 12 uu sheegay in la hakiyay dhammaan dulmaadyadii imaanayay iyo kuwa ka dhoofayay garoonkan oo ah midka kaliya ah ee diyaaradaha caalamiga ay adeegsadaan wargeyska Israel Yaacid Ahronos ayaa isaguna waxa uu ka soo xigtay madaxa guddiga shaqalaha hay'adda dulista rayidka ee Israel in dadka ku dhaawacmay gantaalkan uu kamid ahaa qof ku sugnaa gudaha garoonka gaar ahaan terminalka 3 ama qaybta 3 ee garoonka uu adeegsado dulmaadyada imaanaya iyo kuwa soo degaya taasoo ka dhigan in qaraxyada gantaalka ay gudaha u galeen garoonka taa oo noqonaysa markii ugu horeysay Xuutiga ay qasaaro dhab ah gaarsiinayaan garoonka diyaaradaha Ben Gurion weerarka wuxuu dhaliyay in si degdeg ah loo joojiyo dulmaadyadii ay Tel Aviv ku imaan lahaayeen diyaaradaha Swiss Australia Lufthansa oo Jarmalka iyo 10 diyaaradood oo kale oo maanta la qorsheeyay in dulmaad ku yimaadaan garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion warbaahinta Israel ayaa sheegtay in hoggaanka ammaanka Israel ay si weyn uga walacsan yihiin fashilka ay kala kulmeen inay ka hortagaan gantaalkan Xuutiyiintu ay ku weerareen garoonka diyaaradaha ugu weyn ee Israel iyadoo inta weerarka socday sidoo kalena uu dhaliyay in la baajiyo shirkii ugu muhiimsanaa ee maanta loo balansanaa ee golaha ammaanka Israel oo la qorsheeyay inuu maanta qabsoomo kaasoo hadda loo baajiyay sabab la xiriirta weerarka Xuutiyiinta sidoo ku waramay wargeyska kale Israel ka soo baxay Yaacid Ahronos ayaa sidoo kale waxa uu sheegay isagoo xiganaya saraakiisha sare in shirka golaha wasiirada amniga dib u dhacay ilaa 7 fiidnimo ee caawa halka wargeyska Maarif ee Israel isna uu sheegay in Netanyahu uu wada tashiyo dhanka ammaanka la yeeshay saraakiisha sare ee amniga Israel kadib guuldarada Israel ay kala kulantay inay ka hortagto weerarka Xuutiyiinta warbixinta wargeyska ayaa sidoo kale lagu sheegay in Netanyahu uu qaban doono caawa kulan degdeg oo la xiriira habka Israel uga jawaabi karto weerarka qasaaraha dhaliyay ee Israel ay kala kulantay Xuutiyiinta haddaba muxuu ahaa ama su'aasha ka dhalanaysa weerarka ayaa waa maxay ujeedada weerarkan ay Xuutigu kala hayeen afayeenka dhinaca militariga ee Xuutiyiinta Yemen Yahya Sari ayaa saacada kadib markii uu dhacay weerarka wasaxaafada muuqaal oo baahiyay wuxuu ku sheegay in Xuutiyiintu fuliyeen weerar ay u adeegsadeen gantaal plastiga oo si guul ah ugu dhacay bartilmaameedkiisa Sariic ayaa xaqiijiyay in nidaamka difaaca Mareykanka iyo Israel ay ku guuldareysteen inay ka hortagaan gantaalka ay Xuutiyiintu ku weerareen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion oo kamid ah goobaha ugu muhiimsan ee Israel ay sida weyn u ilaaliso amnigooda isagoo sharaxaya ujeedka weerarka wuxuu sheegay afayeenka militariga Xuutiyiinta
in weerarka uu daba socdo go'aankii horey u soo saareen ee la xiriireen inuu si rasmi ah u xiran yahay garoonka diyaaradaha Israel ee Ben Gurion. wuxuu uga digay shirkadaha diyaaradaha inay si adeegsadaan garoonkan oo uu sheegay inay kala kulmi doonaan khasaare iyo burbur haddii ay ku adkaystaan inay adeegsadaan. wuxuu markaa cadeeyay in weerarada ay noqon doonaan kuwa joogta ah oo ay ku joojinayaan shaqada garoonkan oo ah midka kaliya ee diyaaradaha caalamiga ee ka degan kana duulaan ee Israel si meesha looga saaro go'doominta dhulka cirka iyo badda ee geliyeen Israel kadib markii Xuutiga horey u xireen dekedaha Israel. xiritaankaas oo ka dhashay inay ka hortageen in wax maraakiiba ay soo gaaraan dekedaha Israel. wuxuu sheegay in looga baahan yahay Israel in ay go'doominta ka qaado marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta isla markaana ay joojiso duulaanka arxandarada halka ay ka wado. taasina wuxuu sheegay inay tahay waxa kaliya ee weeraradan ku joojin karaan. waan sii wadi doonaa ka hortaga gardarrada Mareykanka iyo taageerada shacabka Falastiin iyadoo aan loo eegin cawaaqib xumada ka dhalan karta, ayuu yiri afhayeenka dhinaca militariga ee Xuutiyiinta. hadalkan ujeedkiisu noqonaya si kasta oo cawaaqib xun iyo dhibaato aan u wajahayno, haddana waan taageeri doonaa dadka reer Gaza. maxay doonaysaa Israel inay samayso kadib weerarkan? Israel oo aragtay in mar kale ay Xuutiyiinta dunida horteeda ku fadeexeeyeen ayaa si carala waxa weerarkan garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ka dhacay uga falceliyay wasiirka difaaca Israel Israel Katz oo ku hanjabay inay si adag uga jawaabi doonaan weerarkan, isagoo intaa ku daray cid kasta oo hal weerar nagu soo qaad waxaan weerari doonaa 7 jeer, si adag ayaan uga jawaabi doonaa weerarka Xuutiga. sida weerarkan u dhalin karaa dagaal goboleed? mid ka mid ah waxyaabaha ama su'aalaha ka dhashay weerarkan oo dunida dhan si weyn hadda looga hadalhayo ayaa noqotay inay suurtagal tahay in weerarku sabab u noqdo dagaal goboleed. weerarka kadib waxaa gudaha Israel laga maqlay codadka doonaya in weerarka jawaabtiisa aan lagu koobin dhulka Yemen ee sidoo kalena loo baahan yahay in Israel weerar ka balaaran ama meelo ka fog oo ka baxsan Yemen in looga jawaabo weerarka. Benny Gantz oo ah xubin hore oo ka tirsan golaha dagaalka Israel isla markaana hogaamiye xisbi mucaarada laguna xasuusto doorashadii u dambeysay Israel inuu ahaa qofkii kaalinta labaad soo galay kadib Netanyahu ayaa maanta soo baxay kadib weerarkan isagoo warbaahinta u sheegay Iran waa tan bixisay gantaalada plastic ah ee lagu weeraray Israel waa inay qaadataa mas'uuliyadda. Gantz wuxuu intaa ku daray gantaalada lagu soo riday dhulka Israel waa inay yeeshaan cawaaqib adag oo ay tahay inay wajahdo Iran, waa inay Tehran noqoto goobta sida adag weerarkan jawaabtiisa looga arkayo. telefishinka Israel ka soo baxay Janaal 12 ayaa isna dhankiisa wuxuu ka soo xigtay taliyaha ciidamada kaydka Israel General Amir Avivi isagoo leh marka wadan si isdaba jooga gantaalo ugu soo riday Israel tani waa dagaal. wuxuu intaa ku daray casharkeenu inuu noqdaa in la dilo hogaanka Xuutiyiinta sida ku dhacday Xisbullah. warbixinta telefishinka ayaa sidoo kale lagu sheegay in saraakiisha amniga Israel diyaarinayaan nooc weerar oo adag oo ay uga jawaabayaan weerarka Xuutiyiinta, waxaana lagu go'aamin doonaa kulamo la filayo hogaanka Israel iyo kuwa amniga inay yeeshaan caawa ilaa galabta. kulamadaas uu shir gudoomin doono Netanyahu, balse isku day kasta oo lagu soo daro jawaabta weerarka in lagu weeraro Iran ayaa ah mid dhalinaysa in weerarkan sabab noqdo dagaal goboleed. weerarka wuxuu yimid maalmo kadib markii Mareykanku si ku talagal ah dib ugu dhigay wadahadaladii la xiriiray barnaamijka nuclear-ka ee uu kula jiray Iran. waxaa xigtay in la maqlay suurtagalnimada Israel ku weerari karto Iran. tan ayaa ka dhigaysa in aan laga tagi karin suurtagalnimada in weerarku yahay isku dubaridka Iran oo fariin u diraysa Israel si dib loogu soo celiyo wadahadalada ama isku day kasta oo weerar oo ka dhan ah Iran wuxuu noqon doonaa mid ay ka dhalan karto jawaab weeraro goobo kala duwan ah oo wajihi karto Israel haddii ay isku daydo inay Iran weerarto. Xuutiga muxuu uga dhigan yahay weerarkan? Xuutiyiinta Yemen ayaa sidoo kale iyaguna dhinacooda maanta mar kale indhaha caalamka soo jeediyay. Xuutigana wuxuu weerarka maanta u noqonayaa mid ay dunida ku ogeysiinayaan awoodooda dagaal. weerarka kaliya looma eegayo inuu dhaawacay burbur dhaliye, laakiin macnaha wuxuu ku jiraa weerarka inuu ka gudbay nidaamyada difaaca ugu xoogganaa Mareykanka oo ay sidoo kale howlgelinayaan oo ay howlgelintiisa iyo shaqadiisaba ee Israel u joogaan ciidan ka tirsan guutooyinka difaaca ee ciidamada Mareykanka, balse awood uma aysan yeelan inay Israel difaacaan oo gantaalada Xuutiga ka socda ay ka ilaaliyaan kuwaas oo ku socday goob ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan Israel oo uu ka dhacay. hore Xuutiga waxay u dhaliyeen inuu fashilmo oo la xareeyo nidaamyada difaaca Israel oo mar Israel u muujinayso kuwa la isku halayn karo iyo nidaamyada ugu sarreeya gobolka Bariga Dhexe. Xuutiga waxa kale ay dusha u saareen Mareykanka iyo Israel in weerarada ay ku qaadayaan Yemen ay noqdeen kuwa aan waxtar lahayn. wuxuu Mareykanku weerar ka fulinayaa Yemen tan iyo dabeeqadii sanadkii 2023. muddada laguma gaarin in lagu dhimo awoodda Xuutiyiinta ama lagu gaaro saldhigyada military iyo goobaha ay ku sugan yihiin hogaankooda. markasta se waxa la arkayaa in kooxdan ay awoodooda weerar ay sare u qaadayso. hadda waxaan nimid gabagabadii warbixinteena. waxaa sidoo kale aan laga tagi karin oo warbixinteena muhiim tahay inaan ku muujino in weerarkan iyo awoodda Xuutiga soo bandhigay sidoo kalena ay walaa xor leh ku beeriso
xulafada Israel iyo Mareykanka ee carabta gaar ahaan khaliijka kuwaas oo isku day kasta oo gacan uga geysan karaan ama ay ugu biiri karaan xulafada Mareykanka iyo Israel ka dhanka Xuutiga ay ku beerayso suurtagalnimada inay hadda arkayaan khatar weyn oo Xuutiga ay ka wajihi karaan. Taasina waxay sabab u noqonaysaa in goobta ay ka joogeen la dagaalanka Xuutiyiinta ay masaafo ka fog dib uga dhacaan si ay uga fogaadaan khatarta Xuutiga ka wajihi karaan. Mar kale sidee bay Mareykanka iyo Israel u weerarayaan Xuutiyiinta ama uga jawaabi karaan weerarkan, mise waxay aadi doonaan Tehran haddii ay lumiyaan bartilmaameedyo sirdoon oo khasaare ay ku gaarsiin karaan Xuutiga? Waxay jawaabahan ku jiri karaan saacadaha iyo maalmaha in soo aadan, balse qaybta falcelinta ee kaga tagayaan fikradiina iyo jawaab celintiinaba aad noogu reebtaan.